war saxaafadda ka soo baxay simada dhaqanka Puntland ee gobolka Bari isla markaana daba socday kulamo magaaladaasi ay ku yeesheen ku aadan sidii xal loogu raadin lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa meesha looga saaray xilka qaadista madaxweynaha Puntland oo ku sameeyay sareeyo go'to Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyana agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyay ee hay'adda difaaca Puntland isla markaana sababay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso saxaafadadkan ayaa lagu yiri markaan aragnay shaqada BSF ay u haysa dawladda Puntland iyo in ay yihiin ciidan aan laga maarmin tay ahaan xirfad ahaan iyo sidoo kale aqoon ahaan intaba kaalin weynna ay kaga jiraan sugidda iyo difaaca dawlad goboleedka Puntland waxay go'aamiyeen in gogol dib u heshiisiineed ay u dhigaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo agaasimaha xilka qaadisiisa ay muranka dhalisay ee hay'adda BSF sareeyo go'to Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyana sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in dib u heshiisiintaas ay ka qaybgalayaan saraakiisha kale ee hay'adda BSF iyo mas'uuliyiinta hoggaaminaya ciidamada Puntland ee ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in hay'adda BSF ay sideedii hore u shaqeyn doonto isla markaana agaasimaha guud ahaan doono. Sareeyo go'to Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyana madaxweynaha Puntland oo horey xilka qaadis ugu sameeyay sidoo kalena waxay soo jeediyeen in dhibkii gaaray dadka magaalada Boosaaso in loo maro xalinteeda shariicada Islaamka. Odayaasha dhaqanka Puntland waxa ay dowlad goboleedka u soo jeediyeen in dib loo soo celiyo wasaaradihii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee fadhigoodu ahaa magaalada Boosaaso sidoo kalena waxa ay Puntland u soo jeediyeen qodobo dhowr ah oo quseeya horumarka magaalada Boosaaso sida in dib looga laabto heshiiskii shirkadda DP World lala galay ee dekedda magaalada Boosaaso ay ku horumarinaysay iyagoo shirkaddaasi ku eedeeyay in aynan waxba u qabanin magaalada Boosaaso gaar ahaan dekedda oo ay sheegeen in ay shaqadeedu sidii loogu talagalay ayna noqonin sidoo kalena waxay soo jeediyeen in dhaqaalaha iyo dakhliga ka soo xarooda dekedda Boosaaso 17% in lagu maalgeliyo horumarinta magaalada Boosaaso isimada dhaqanka Puntland ee gobolka Bari ee ka qayb galay kulamada xalka loogu raadinayay dagaalkii Boosaaso ka dhacay 23 ilaa 23 bisha December waxaa hoggaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee gobolka Bari inkastoo aan la ogeyn in madaxweynaha Puntland uu aqbali doono soo jeedinta ka timid isimada Puntland ee gobolka Bari isla markaana meesha looga saaray xilka qaadistii lagu sameeyay agaasimihii hay'adda difaaca Puntland ee BSF waxaana xusid mudan in madaxtooyada Puntland ay horey u diiday sidaan oo kale soo jeedin kaga timid guddi odayaal ahaa isla markaana doonayay in ay xal u raadiyaan xiisadii colaadeed ee waqtigaasi ka jirtay magaalada Boosaaso kuwaas oo sheegay in hantida hay'adda BSF uu leeyahay agaasimaha xilka qaadistiisa lagu murmay Cabdi Cabdisiib ee Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.